Dida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadda ku guuleysatay qandaraaska dhisidda iyo banaynta wadada isku xidha Hargaga ilaa Kalabayd ee gobolka Sool. Waxaana munaasabadani lagu shaaciyay shirkaddani guuleysatay goob joog ah mas'uuliyiinta gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland, shirkadihii tartamayay iyo mudan iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay qandaraaskani dhisidda iyo banaynta wadada Hargaga mashruuca dhismaha iyo banaynta wadada Hargaga ilaa Kalabaydka ee gobolka Sool waxa short list-ka galay ama isugu soo haray Ahmed Suudi Construction Company, Abshir Construction Company, Akara Construction Company waxa ku guuleystay dhismaha wadada oo 420 km ah Ahmed Suudi Construction Company. Ahmed Suudi waxaan kula dardaarmaynaa inuu wada tayala dhisi doono hadii aan la qaadin. Mas'uul ku hadlayay afka shirkadii guuleysatay ayaa isaguna ballan qaaday inuu dhisi doono wada uu qaranka ku reeyo. Shirkadeedu waa Ahmed Suudi Construction Company. Waxaan filayaa markii koowaad aan tartan galo oo aad baan ugu qanacsanahay dadkii iga soo horeeyay oo dhan baa ku qanacsan, annaba ku qanacsanahay guddiga. Maalin walbana waan maqli jiray deewa tartamayaasha waan arki jiray iyagoo ugu mahadcelinaya sida cadaaladda ay ugu mahadnaqayaan gudiga qandaraasyada. Qaar ka mid ah shirkadihii ku guuldareystay isla markaana u soo tartamay qandaraaskani ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda. Shirkadii ku guuleystay waanu hambalyeynaynaa 100% baan ku raacsanahay. Horena waanu tartami jiray mar walba oo cid heshoona dee waa qof naga mid ah unbaa helay inteeda kale u haneynaynaa. Waxaan anigu horta ku faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay 100% magaaladeedii Laascaanood oo maalin walba mashruuc loo wado. Marka u horreysa waa Ilaahay horta loogu mahadnaqo. Marka labaadna madaxweynaha iyo gudoomiyaha iyo xukuumadda oo dhan baa ku mahadsan. Runtii waxaan arki jiray anagoo magaaladeedu waan ku aqliyeystay foodo iyo xabad iyo dhibaato ka jirjirtay runtaa fiicane. Laakiin maanta waxay haysaa dhabihii horumarka, maalin walbana mashruuc baa gaadhaa. Mahaddeedana waxaa iska leh marka u horreysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo sidaan sheegay gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqeysay. Haddii shirkadda iyadu hesho iyo haddii shirkad kale heshaba waa horumar u soo hoyday magaaladeedii iyo gobolkeeda. Mas'uul ku hadlayay afka gudida qandaraasyada qaranka ayaa isaguna yidhi Axmed Aare Nuux, Nasab, Star TV, Hargeysa.